sarreysa laakiin waxaan aad uga xumahay tolkay qarxad isweyne oo maanta tiyo maalin qarana maanta tiyo maalintii dalka loo dhintaya maanta tiyo hareeraha cadowgu inaga taagan yahay maanta nimanka buurta ku jira ee oof waran ugu horeeyo ee mujaahidiinta sheeganaya ee dalka isaga xorreeyeen isaga u dhinteen maanta iyadoo intaasoo cadow ay ku wajahan tahay ayaguna maanta arrimo siyaasadeed ka sheekaysanaya haddaanad buurta ka soo degin haddaanad toos dagaalka u gelin haddaanad kala qaybinta ciidanka ka tanaasulin waa lagu ogyaho warku meel walba wuu gaarsiisan yahay haddaanad kala qaybinta ciidanka ka soo degin oo weligeed Soomaaliland lagama guulaysane buurtaa fuushadaa maanta ragga u jabisay ka soo degan biliis inaad ka soo degin maanta halkan aan keenay ee igu kalifay waxaan horta hambalyeynaya geeri iyo nolol labadaba waa la baraa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay dhintaan iyo inay naftooda inoo huraanba way u tageen waa waxay halkaa u tageen waa waxay buurta u tageen waa waxay banaanka u tageen waa waxay waxaasoo dhibaato ah ay maanta u wajaheen waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intii dhimatay waan tacsiyeynayaa inta dhaawaca waxaan leeyahay ha u boogadhayo dhammaan ciidanka qaranka waxaan leeyahay guriga gobonimo soo majeedsooyin baa tihiin dalka idinka horena ugu dhintay maantana u dhimanaya geeriduna waa xalaal waxaan si aad iyo aad uga xumahay ina waxa weeyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inagoo mida aynu xoreynay maanta inaynu kala qaybsanaano oo maanta iyadoo cadow fara badan ay weerar inagula jiraan oo maanta Soomaaliland weerar lagu hayo inaynu inagu kala qaybsanaano oo inagu madaxtooye iyo meelaan loo fadhiinba maanta aynu ku kala qaybsanaano iyo siyaasad aad iyo aad baan uga xumahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo uu kala joogo waxaan leeyahay hambaliyo haweenkii Soomaaliland anagoo aba idin garab taagan waa guulaysanaysaan geeri iyo nolol labadaba waa u tagteen intii dhimatay allaha u naxariisto inta dhaawacaana allaha u boogadhayo biidnillaahi kariim waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliland oo guulaysta generaalka madaalaha qiimaha leh runtii Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay waad guulaysanaysaa in badan baad jiraysaa in badan baad dalkaaga way jiri doontaa waqtiyo badan oo runtii taalo lagu dhiso waqtiyo badan madaxaad noo saaran tahay waxaad noqonaysaa ma jirto haddaad dhimatana waad geydaa haddaad noolaatana ilaahay waxaanu rajaynaynaa kaaga rajaynaynaa si guul iyo gobonimo ku noolaada in ilaahay kaa dhigo aad baan uga xumahay in shalay la jiidjiido oo diimo quuji shalay toole ay isku sawirto mujaahidka weyn Faysal Cabdi Bootaan aad baan uga xumahay laakiin Faysal geeridana waa gayaa waa kii sheegay noloshana waa gayaa intaasoo jeer buu guulaystay maantana muu guuldarraysana wuu guulaystay mar haddii meel la iskugu yimaado oo dagaal la galo horta cidun baa gacan sarraysa laakiin waxaan aad uga xumahay tolkay qarxad isweyne oo maanta tiyo maalin qarana maanta tiyo maalintii dalka loo dhintaya maanta tiyo hareeraha cadowgu inaga taagan yahay maanta nimanka buurta ku jira ee oof waran ugu horeeyo ee mujaahidiinta sheeganaya ee dalka isaga xorreeyeen isaga u dhinteen maanta iyadoo intaasoo cadow ay ku wajahan tahay ayaguna maanta arrimo siyaasadeed ka sheekaysanaya war goormaa mujaahidku siyaasad ka sheekeeyey war mujaahidku inta mujaahidkeedanu kii dalkiisa xoreeya ahayn war miyana waxa shalay dalka u horeyseen maantana waxa laga xoreynaya aanay ahayn waxaan aaminsanahay maanta inaanu dulbahanta inala dagaalamahayn waxaan aaminsanahay maanta dadkeennii reer laascaanood ee walaaladeen ahaa inay maanta gacantaba ay ka sarrayso oo ay ka culus tahay baan aaminsanahay maanta cadow shisheeye ayaa duulaan inagu haya war maanta waxa inala dagaalamaya ee qarxadisow maanta idinkaan idinla hadlayaayo inala dagaalamaya ma jeerteene baa inala dagaalamaysa ogaadeen baa inala dagaalamaya ragga dagaalka inagula jiraa waxa weeyaan waa raggaa daarood weeye ragga dagaalka inagula jiraa